SBA ayaa waxay sheegeen in isbeddel ku soo biyeen sharciyada cusub ku soo kordhiyeen barnaamijka caanka ah ee Paycheck Protection Program, barnaamijkan oo quseeyo dadka self-employee-ga, independent contractor-ka ah oo isticmaala qasatan Schedule C. Iyo waxaan kaloo ugu wadaa qodobo kale oo muhiim ah. Aad sharafta leh meel walba joogtaan, wasalaamantihiin, waa Maxamed Faarax, fadlan channel-kayga cusub ee YouTube, fadlan subscribe garee, ka qayb qaadina ila noqona saaxiib noqotid. Fikradaadana ka dhiibo like button-ka saar, lana wadaag video-gan akhbaarta saaxiibta, haddaad ku aragtid barnaamijka video-gan social media-ha, Facebook-ga iyo YouTube-ka. Aan ku bilaabay Small Business Administration waa hay'ad hoostagta Department of Treasury. Waxay qusay waxa la magacaabay SBA, barnaamijka caanka ah ee Paycheck Protection Program oo loogu talagalay in 500 oo shaqaale ka mid ah heesay wixii ka yar loogu talagalay in loan forgiveness lagu suubiyo, lacag la siiyo xafiis oo lacagta isku taakuleeyaan, shaqaalahooduna ku taakuleeyaan, ugu ku taakuleeyaan ay isbeddel ku suubiyaan. Qasatan hal qayb ay isbeddel ku suubiyaan. Qaybtan oo ah dadka shaqsiga ah. Haddii xataa aad tahay shaqaale kaliya oo aad qaadatid 1099, waxaad tahay small business. Kaliya haddaad tahay, ama aad darawal truck driver tahay, ama aad taxi tahay, ama aad Uber driver tahay, ama aad gig employee aad tahay, ama aad daycare home aad ka shaqeysid, oo aad 1099 qaadatid, magacaabu waxaa lahaa independent contractor ama self-employee. Small business kana soo hoos galeysaa. Uma baahnid magac inaad furtid, social-kaagii magacaaga ayaa company ku ah ama magac ku ah. Barnaamijkana waxaa loogu talagalay dadkaas inay buuxiyaan. Awal waxaa la isticmaali jiray labadii qayb oo hore, qaybtii hore aan ka wadaa, oo xilligii Trump administration ahaa, line 31 oo net income-ka ah ayaa la isticmaali jiray. Kaba soo qaad 300 kun oo dollar soo bisay. Waad kala jirtay expense-kii, schedule C-gii, waxaa soo reebtay 10 kun ama 20 kun. Taas ayaa 20 loo qaybinayay, waa net income-ka 2.5 lagu dhufanayay. Haddaba, Biden administration, SBA-gii waxbay ka bedeleen, wayna sheegeen shalay meel dheeraad ah, White House-ka ka sheegeen, isbeddelkan wuxuu u dhacay sidatan. Dadka sole proprietorship-ka, self-employee-ga, hadda ka bacdi waxay isticmaalayaan gross income-koodi. Ma isticmaalayaan line 31, waxay isticmaalayaan line 1. Line 1-kaas ayaa 20 loo qaybanayaa, 2.5 lagu dhufanayaa. Lacagtaas ayaad xaq u leedahay Paycheck Protection Program. Lacagtaas waa lacag aad iyo aad u fara badan. Haddii aad 300 kun suubisay, ama 500 kun, ama 2 milyan, yaa, markii 20 loo qaybo, 2.5 lagu dhufto, lacag badan weeye. Halka markii aad 3 milyan suubisay, ama 200 kun suubisay, aad line 31-kii net income-kaagi ahaa 10 kun ama 5 kun, loo qaybiyo 2.5 lagu dhufto, waxay noqonaysay lacag aad iyo aad u fara badan. Fadlan ka faa'iideysa self-employee, independent contractor. Waxay kaloo ka bedeleen awal ma siinin lacagtan dadka negative-ka ah. Dadka negative-ka ah oo line 31-kooda ma siinin. Hadda, ama negative ku jir, ama ha ku jirin, schedule C-gaaga, waa lagu siinayaa. Waa lagu ogol yahay lacagtan. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. 600% waxaa loogu talagalay inaad adiga cuntid oo mataqaana, maadaama caabuq coronavirus dhaqaalihii waddanka saameeyay ah. 40% waxaa loogu talagalay inaad expense ka dhigatid, telefoon bill-kaagana iskaga bixisid, xafiiskaagana iskaga bixisid, iyo waxyaalo kale oo badan oo utility bills-ka, haddaad xafiis lahayn, gaarigaaga insurance-kiisana iskaga bixisid. Ka faa'iideysa barnaamijkan, waa loan forgiveness, ugu dambeyntii waa cafis, waa free, qof walba oo self-employee ah ama keligiis ah, ama 5 qof hayso shaqaale ah, ama 20 hayso, wuu u furan yahay. Fadlan ka faa'iideyso. Haddii aad buuxisay markii hore, oo number 2, second-kan aad buuxisay, mar labaad buuxi. Aan kula talin lahaa, ama la xiriir bangiga ka buuxisay, ama financial tag ka buuxisay. U sheeg isbeddelka inaad ka qayb ka noqoto aad rabtid, sidaad mar kale aad u buuxisid, ama wax uga bedelaan. Haddii aadan buuxin wali, line 31 ha gelinin. Waxaad gelisaa gross income-ka ku buuxi. Taas ayaa hadda sharci cusub ah ku dhawaaqeen White House-ka, Biden administration. Barnaamijka fadlan ka faa'iideysta. Sidoo kale barnaamij kale SBA-ga ahaa EIDL grant, oo ahaa 10,000 grant free-ga ahaa. Asagana dadkii toqodii hore qaatay email ugu soo dirayeen. Dadka email ugu soo dirayeen waxaa waa dadkii 10,000 iyo wixii ka yar suubiyey. Oo ah, waxaa lahaa targeted advance ayaa lahaa. Waxay target garanayaan dadka qaasatada zip-koodada Amazonikooda, meelaha faqiirinta ama zip-koodada oo aan ganacsiga baabiyo coronavirus degan email soo direen. Haddii email ku soo direen, fadlan ka faa'iideysaydana waa lacag grant oo free ah. Haddii aad waayo rasho shaqaale gelisay, 5 kun ay ku siinayaan, ama 2 kun hadaad 2 gelisay, ama hadaad kaliya hal tahay, 1 doorki ay ku siinayaan. Ayadana fadlan ka faa'iideysto. Qodobada la rabay inaan idin sheego waxa weeye second stimulus, igara lahaa third stimulus check. Aad ogtihiin aqalka hoose inuu mariyay
كونه دواقي ونو قد بيه أقل كسره و 1.9 ترين داركي ولي وحا قصو عطا دوت لابد الحزبي ايه قوني قوني وقال يلا يان وحالنا فليا وحيالا بدان ان لغجرو وحينا فليا سيدو قره اني اسبوعا فلوركا كينان سيدو قدودان وغن عضيان وحان رجينا ان 1.9 ترين داركاس و بايرن امستريشن 1.9 ترين دار وغطو لغلادكي ايه دقالاين وخكب عيو ايه انسحيان ان أقل كسره توقدان وحيالا بدان اسكسو دوادين وحيالا بدان way ka modify gareen halka bedel doonaan qodobka saddexaad ugu dambeeya idin wada waxa waa COVID-19 vaccine talaalka COVID-19 waxa qodobka waxaan ku sheegaa jaaliid Soomaalida kuna Columbus Ohio en gudoomiyaha jaaliid Soomaalida Columbus Ohio mudane Xasan Dheere wuxuu sheegay kuna soo qoray pagekiisa Facebook in March 25 9 am ila 5 pm ee talaal xafiiska lagu qaban doono jaaliid Soomaalida Columbus Ohio dadka la talaalayna ay yihiin dadka waaweyn macallimiinta dadka home health care ka shaqeeya ama day care ka shaqeeyo dadka mataqaana first line ka ah dadka sida lagu talagalay fadlan ka faa'iideysta wixii faahfaahin oo qosayo talaalkaan ee cidii rabtana fadlan ha kala xadirta Xasan Dheere sidoo kale waxa aydana barnaamijkan waday Kausar Muuse ama mataqaana Kausar Soomaaliya oo aydana barnaamijkan dad badan ka caawinaysay dadka waaweyn haday rabaan talaal aydana inay helaan COVID-19 ama macallimiinta ama qofol bo oo mataqaana tabarta lagu talagalay fadlan ayadana la xiriir gabadha Kausar oo shaqeysa waaxda caafimaadka ee Columbus Ohio ayadana waa Kausar Muuse ayaa leeyahay waxa idin ku soo gunaanadaya fadlan paycheck protection program ka faa'iideysta hadii aad Columbus ku nooshahay aad u baahan tahay caawin waxaan xafiis ku leeyahay Banaadir Mall 31 fadlan iimaw ana ka caawin doono qaabka application ka saxda loo buuxiyo waxaan ku faraxsanahay haddii aad imaadaan inaan caawiyo waa maxaan farax oo markii la idin leh maalin wanaagsan.